waxaad xasuusataan madaxweynaha deegaanka iyo waxa isku dhigmay kaashiriga fiiq inuu qofku noqdo kaashiriga gobolka nogob iyo inuu madaxweyne noqdo isku waxa loo galayay jaalaanji caqabado fara badan inaad ka gudubto rafiiqaadku way garan karaan kaashiriga gobolka nogob ayaa wuxuu ka awood badnaa madaxweynaha ama laga jeclaa waxay dhihi wasiir annaga naga daayay haddaan reeban lahay laakiin kaashiriga gobolka nogob naga dhiga ma jirtay mise ma jirin waa kaashiriga gobolka nogob waa sabab dee kaashiriga gobolka nogob intaasoo degmo hantidiis buu dhacayay keligii baa go-aankaas ka lahaa waan xasuustaa buwununa hadda caadna maaha kuwa dibadda joogana way garanayaan rognoogmeedka makhaati bay iga yihiin kuwa gudaha jooga iyo kuwa deegaanka joogana way garanayaan kuwa dibadda joogana kii ahaana wuu isgaranay waa la yaqaanaa waan tirin karaa hebel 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 ragga noqda markay magaalada jiga yimaadaan isagoo gobolka nagub ka yimaadaan selfi baa loo geli jiray waa kaashiri 15 staff ay ilaalin jirtay madaxweynaha deegaanka iyo kaashiriga fiiq waa mataqaanaa xagga qaabdhismeedka isku midka marka waxa weeyaan taasna taasa mataqaanaa yaa lagu xasuustaa waxaa kaloo la xasuustaa shaqaaleena in ay deegaankeena ka dhacday waa 10,000 naftiisan doonayaa inayna jirin qabridahar 700 baa la waayay dhagaxbuur ilaa 800 baa la waayay nogob yacni gobol kasta waxaa kala qaadanaya un guddoomiyaha degmada gobolka iyo ciddii kale heer deegaanka ka xidhanaysay unbaa 800 oo shaqaala oo loo yaqaanay caagle caagla la yidhaaha caagle hebel intaasuu caagluu leeyahay baahay deegaankeena hebel ugu fiican yahayo 15 caagle ayaa u shaqaysa diino caagle waxa weeye mataq waa shaqaale gosti oon jirin waxna qaranay ma ahayn ugaaskaa iskale suldaanka iskale ninka waxaad qaan nabadiidka ubaa iskale caagle buu ahaa hebel caaglihiisa lagama taabanayo hebel maxaa dagaalku muxuu ka dhacay 15 caagluu lahaa oo 3 waxaa laga jaray waa loo soo celiyey markii dambe dagaal baa lagu soo celiyey meesha ka dhacday halkay ahayd deegaankeena ahayd haddaad aamin iyo haddaad kalaba horta deegaanka halkaasaa laga soo qaaday shaqaalihiisa halkaasaa laga soo qaaday dadkii iska fashiriyey halkan bay joogaan nin kasta 10 caagluu lahaa mushaharka gobollada heer deegaan baa lagu bixin jiray mushaharka waxaa jirtay mushaharka qofka shaqaalaha ee waxa weeyaan feerfeer ku shaqaalaysan isagoo feerfeer tegin buu jijiga ku shaqaalaysan uu ka qaadanayay xukuumaddan ka hor waxa weeye horta maxaan ku rahaya qaabkaasu ahaa oo muunna shaqaale goosti ahayd oo aan jirin haddaan shaqaalaha degmada 3 biloodba la qiimin 4 biloodba la qiimin mid baa dhiman mid baa dallici mid baa every 3 bilood iyo waxa weeye sanad kasta shaqaalaha degmada waa in beeroolkiisa lagu diyaariyo bishan shaqaalaha joogay ee xaadirka ah yaa mushaarka lagu diyaariyo laakiin awal muxuu ahaa hal mar baa la diyaarinaya iska shaqaalaha 10 baa lagu diyaarinayay laakiin hadda beeroolka waxaa lagu diyaariyaa xafiiska caafimaadka ee degmada waxa weeye mataqaanaaye haddaan soo qaato waxa weeye maxaan ku raa dhuxun waxaa soo diyaarin madax xafiiseedka caafimaadka dhuxun baa soo diyaarin markuu soo diyaariyay kadib wuu soo gudbinayaa saasaa mushaharka loogu soo dirayaa bil walba 4 bilood buu mushaharku ka maqnaan jiray waxa weeye maxaan ku rahaa marka deegaanka laysku celceliyo marka waxa weeyaan hortaasta shaqaalaha saasay maxaan ku rahaa noqon dhammaan waxaa dhici kar jirtay in waxa weeyaan lagu yidhaha mushaharkaagii waan kaa cunay raashimaan ku siinayaa kaashariga uu qaadi sokor buu gelini sokortaasuu sii qaadi hadda waa mushaar dad halkan buu ka sii qaadi baabuur buu rarani baabuurta mushaarkiisu leey war maxaad mushaarka sokorta u gelisay dee mee lacagtanaan ka sii faa'iidi buu leeyay oo kolley maadaama lacag wado lacagta raashimaan gelini waan ka sii faa'iidi isagii ku dhihi mushaarkaagu waa 2 gabbood oo sokor ay qaado waa intaas ay horta